أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوار ورك سبحان مي على سيد مين يوا سبحان مي خميس أخذوا بحساسية أي نص صعدوا فضلا نلجوك حق حساسية مشرحين تم دحوينة أو بيله هو دويد ديستي كراست حل لبان مو وحا بالله تي دور شد حل لبان ذا قلها الشعب كفدرال كصومالي وحا نصعد أول الحق له الله جرو كراست أو فروين وح دور شد تلك صومالي سنة كان دور شد قلها الشعب كوحا سنة ذي هرك كجد وانت هاي إن الجيران دور مشرح أو تاجن حل كم دحوينها صومالي كواسي أو دونيا إن كمد نقدان برلمان كفدرال كصومالي مشرحين تدون يا إني كمد نقدام بارلمان كصوماليا أي وحا كمد كوا هوري أسو نقدام مدحوين صوماليا وحانا أجيد الأقوين تهي سيدي أي أقدح على اللين لهايين قدها بارلمان كامرك اللقارو دور شرحل كمدحوينها صوماليا خار كمد مشرحين تهي كمدحتين مدى صوماليا أي بيلها أي كسو جيدان ويديستي إن لسيو كرسيغا وحانا جيرو قاركو قوليستي إن لو أقلاد إيو كوا آن ولي هلين نتيجو أي اسكو هاللين كران عبد الرحمن عبد الشكور ورسم السياسي غاني او كمده مشرحين تاو تاغن حلك مدحوينا صوماليا ايا بيشي سكعود سدي ان لسيو كرسيغا حل بانيمو وحينا وراركو شيغيان ان مركي هوريلو انقلادي بلسا او مركي دمبي لكل مي عداد اسحوق له او كنتي ان ويساغا هارو عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا عليسيو كلا كل مي سياسي نيسان له او كسو جيدا بيشيسا وحانا اوغو دمبين لغو قنعيي انو اساغا هارو دونستيسا اونا كو اكادو ترتنك حلك اوغو سرعيا اي مدحتمن صوماليا لابا شيخ شريف شيخ احمد مدحويني هوري صوماليا هدنا كميدا مشرحين تا اتاقن حلك مدحتن مدى صوماليا ايا بيشيسا كعود سدي ان لسي كرسيغا اي بيشيسا كله دهي بارلوانك كو يتوانات اي صوماليا شيخ شريف او سياسي تاقيرو في عان كهيستا بيشيسا ايا وحا اصور تقشي ان بيشيسا ايو اقلاتو ان لسي كرسيغاسي باشا او كسو جيدا شيخ شريف شيخ احمد ايا شروط اذك اوغا ديكتاي انو اساقا نوغدو حلبان اسلامر كاسنا ايسان اوغلان دونين هدي او عيد كالي اصو شرحو كرسيغاسي وحانا لحاقيجي انو شيخ شريف اخبالي شروط داسي سدح شريف حسن شيخ اذن او دوان سفر كتاقن مقالدو بايدبا اي حارون تمامول كاكوفر قلبيت ايا بيشي سكاوت سدي ان لسيو كرسيغا حلبان نمو اي بارلوان كصوماليا شريف حسن او اهمو شرحو تاقن حلك مدحتين مدى صوماليا ايا لرميسي يهي ان اجيد كيسا اوغو وين اي تهي سيدي او انقل لها قدوميها بارلوان كصوماليا شريف حسن ايا كميدا مشرحين تلا رميسي يهي ان اي هلي دونان كرسيغا حلبان نمو اي بيشي سوحانا حد كرسيغي سكو فديا ويلو ساق دلي إن كستو أو عليه سائد أهكالا كل مدونو مدحوينا كوفر قلبير عبد عسيس حسن محمد لفتقرين هدان الشريف كأيا آسياسي ميسان عروس كله بيشيسا وحينا تاسي كساعد الدونتا إنو فرصدو هلو كرسي غاسي أفر حسن شيخ محمود مدحويني هوري صوماليا كان مد أها بارلبان كي طبانات إي وقت جيسو دمادي أيا أه مشرح كليا إي نقون دونا حلبان آترتن قلين ما دام أو ديرات كو نقون دونا لو بقول طلبات نشان حلبان إي قلها الشعب كأو كو كوبين يهي تستور كصوماليا يا حسن شيخ محمود أون قلادي إنو حبين ديري أكو نقضو بارلبان كصوماليا ما دام أو سن نبض أهي كوري جي حلكا حسن شيخ ايا افرتي سنة اي لسو دافي اها حلبان شرفيد وحونا قادن اي مشار اد اغو بادن كوا اي قاتان حلبان اذا عاديق اه شان عبد قادر عصب لوا مشرحو تاغن حلك مدحتين مدى صوماليا وحونا سيدو كلا كميد اها بارلبان كي طبانات اي وقت جيسو دمادي عصب لأيا كميد اها مشرحين تل رميسان يهي ان اي هلي دونان كرسيغا حلبان اي بيشي سا انكستا او قلي دونو ترتان عروس ما داما كوحدا نبد اي نرول اي وقت اي الله عقبا كبحين ايسو سيدي اي ماشا اوغا ساري لهيد مشرح عبد قادر عصب لي لنا عقلي عدالس عصوب او فرماجا كسو وجهي كسمايو iyo isbartaag cusub oo lagu sameeyay xubin asiga kamid ah Cabdi Rahmaan Ahmed Sheikh Umar oo ah wakiilka doorashada ee Cabdi Cali Raage ee Kismaayo ayaa xabsiga la dhigay sida ay Mustaqbal Radio u sheegeen xubna kamid ah halkaasii laamaha amaanka Jubbaland ayaa ka hadlin wali xariga Cabdi Rahmaan Ahmed Sheikh Umar Cabdi Cali Raage la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha waqti ka dhamaada farmaajo ayaa loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo 8 Julaay 2022 balse 26 Julaay 2022 ayaa loo ogolaaday kadib amarka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 30 Julaay 2022 u magacaabay Cabdi Cali Raage la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka waxa uuna kulamo badan oo dhanka doorashooyinka ah oo dhexmaray madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedida uu ku matalayay filo Soomaaliya xog leh ayaa sidoo kale fahamsan in wasiirka koobaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble markii uu magacaabay gudiga fududeynta doorashada ee xafiiskiisa oo iska diiday Cabdi Cali Raage sababo la xiriira
kadheeraanshaha wax kasta oo abuuri kara shaki maadaama uu hoggaaminayo howlaha doorashooyinka dalka. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya dagaal culus oo ka dhacay degmada Baraawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya. Wasiirkii hore waxbarashada Xildhibaan Goodax Barre oo afka furtay isla markaasina sheegay in ururka Al-Shabaab ay gabi ahaanba qabsadeen magaalada Muqdisho. Aan ku horreeyay wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay magaaladaasi. Kaasi oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaadka hubaysan oo ka soo horjeeda doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen hoteelka ay ka socotay doorashada. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ahi oo deegaanka ahi, maleeshiyaadka ayaa sidoo kale ka caraysan in wax xal ahi laga gaarin nin ka tirsanaa oo bil ka hor ku dhintay dagaal halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhawarka dambe ee hoyga gudoomiyaha degmada Cumar Sheikh Cabdi Safana. Maleeshiyaadka ayaa ka biya diiday in doorasho la qabto doorashada golaha deegaanka iyada oo aan xal laga gaarin dilkii ninkaasi iyo tabashadooda. Waxaa gabi ahaanba xidhan adeegyadii bulshada gaar ahaan goobihii ganacsiga, waxayna cabsi weyn soo food saartay bulshada ku nool magaalada Baraawe oo ay ka taagan tahay xiisadaani. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu rajaynayay in doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya inuu ka bilaabo magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, dagaal xooggan iyo qalalaasa ayaa halkaasi ka jiro, lafta garin ilaa iminkana waa waxalin la'yahay. Dhinaca kale, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso maamulka magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay mid ka liidata Al-Shabaab, isla markaasina bulshada Soomaaliya ku kallifay inay Shabaab u doontaan cadaalad, sida uu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed ayay ku kallifeen inay cadaalad u doontaan ururka Al-Shabaab, hadda dowladnimada ayay u doonanayaan sida ay hadda ku socdaan haddii ay ku sii socdaan, ayuu yiri Goodax Barre. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka taliso magaalada Muqdisho, ayna u harsan tahay oo keliya in calanka madow ay ka taagato gudaha magaalada Muqdisho. Aamin ama ha aaminin, maanta Shabaab isagaa ka taliyo xamar waxay ka doodayaan keliya calankii madow miyaa soo celinna, mise kuwan waa xoolo amay nagu kacaan, gaalada hadda waa maamulna ee aan ka joogno noocaas, ayay Shabaab u maamulan xamar, ayuu yiri. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe laga dayrinayay canshuurta tirada badan ee kooxda ay ka soo qaataan ganacsatada magaalada Muqdisho, iyada oo ay joogto dowladda federaalka Soomaaliya. Malaayiin iyo malaayiin doolar ayay ka qaadaan sanad kasta gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina maamul xooggan ayay halkaasi ku dhaxaystaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay odayaal dhaqanka 11 beelood oo ka mid ah kuwa degan gobolka Hiiraan si looga wada hadlo kuraasta aqalka hoose ee taalla magaaladaasi. Sida xogta sheegaysa, odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in kuraasta ka taalla magaalada Baledweyne loogu soo wareejiyo caasimada maamulkaasi ee Jowhar, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe loo diiday inuu taga halkaasi. 25 kursi ee taalla magaalada Baledweyne waxaa 8 ka mid ah iskale beesha Xawaadle ee diidan inuu Cali Guudlaabo tago magaalada Baledweyne, halka 17 kursi ee kale ay leeyihiin beelaha ay odayaashooda u tageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha la kulmay ra-iisul wasaare Rooble ayaa gudbiyay walaacooda ku aadan in haddii Cali Guudlaabe uu tagi waayo Baledweyne, ay taasi ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ay maamuli doonto kuraastooda, middaasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Sida ilo wareedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyay warbaahinta, ra-iisul wasaare Rooble ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday in dib u eegis lagu sameyn doono kuraasta taalla Baledweyne haddii ay beesha Xawaadle ku adkaysato go'aanka ay Cali Guudlaabe ugu diideyso inuu taga magaalada Baledweyne. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabatay iyadoo lagu bilaabay 2 ka mid ah kuraasta reer waqooyiga taalla caasimada Soomaaliya, taas oo ilaa iminka 1 kursi muran xooggan oo ka taagan yahay isla markaasina laakiyay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar ayaa gabi ahaanba boobay kursi uusan lahayn amaba aysan lahayn lafta asiga uu ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa gabi ahaanba hakiyay, isla markaasina 1 isbuuc ayay qabsadeen inay soo raadiyaan xogta ku saabsan kursigaani. Kadib ayay 24 saac gudahooda soo shaacin doonaan cidda xaqu leh, Carab Ciise ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar. Sida lawada og yahay, lafta uu ka dhashay Mahdi Guuleed Qadar kursiga ay ku lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, nin ay qaraabo yihiin ayaa ku fadhiyo, laakiin lafta kale uu ka soo jeedo Carab Ciise ayuu gabi ahaanba ka boobay.
dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.